حكومت سومالان ايا شعب كا قادين دمان با حيرادي كلا دوانا اي لحيري حانون كا كوفيد 19 لقادي دونو دمات كا بيشن اينا كو جرنو سداسنا وحا شعيه مدحونا كو حيان كا سومالان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي او قدوميا قدقا كورتقا حانون كا كوفيد 19 وحانو تلمامين عذر كاسو سومالان كو نغضي سفمرين تابدل كيدنا لقادي حيرادي كلا دوانا اي لغسو رقادي جيدا برشدا كو وحبر شدا isugoo ka hadlayna wuxuu yiri koow in laga bilaabo 30ka bisha juun oo dhamaadka bishan ah gudigu ay waxay gabi ahaanba qaadeen dhamaanba xayiraadii la saaray nooc kasta oo kamid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa kuwaas oo loo xayiray loogu xayiray xanuunka awgii sida adeegyada waxbarashadii ganacsiga hoteeladii gaadiidkii wixii lamid ah waxa waajib ah in adeeg in ah in adeeg iyo shaqo kasto oo laga qaado xayiraado ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad waxay gudigu qaadeen dhammaan xayiraadii la saaray iyadana duulimaadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayay kana soo degay mudaharaad dalka sidoo kale waxayna laga qaaday dhammaan xayiraadii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad waxay gudigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya ka soo galaya xuduudaha ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative test certificate-na sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalkaas soo galayo. Guddigu waxa halkan si cad u bayaamineysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo negative testigaasi aanay sidan balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Sidaa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay-ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko. Macnuhu waxay murtida ku ururayaa haddaynu xayiraadii qaadnay maaha fanta shuruufulcardi maahine inaynu qof kasta iyadoo waxaan soo diyaarinaa ilaa bisha dunkeeda waxaas habraacyadaasoo sawiraa oo kala goongooniya mid walba habraacii miskiidka laga dhaqmayey kii waxbarashada laga dhaqmayey kii hudheela laga dhaqmayey shaqo kastaba habraacii laga dhaqmayey oo sawira oo muuqaal dalka ah oo aan ku faafin doono dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka aan ku faafin doono. Marka taasi waxaa la rabaa in la ixtiraamo oona ay noqonin uun walana fasaxay oo weli maadaama xanuunkii jiro aynu rabnay inaan hore u sheegnay in mas-uuliyad dhammaanteena saaran tahay inaan wixii ilaalino kala fogaashihii afsaabkii ilaa inta ilaahay masiibadan Ismaan Axmed Ismaan Saab TV Hargeysa PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC